Rwanda oo ah wadan yar oo aan bad lahayn kuna yaala bariga iyo bartamaha Afrika ayaa isku dayaysa inay ka soo kabsato colaadihii qoomiyadaha ee sagaashamaadkii. Xasuuqa waxaa lagu qiyaasaa 800 oo ah qoomiyadda Tutsiga iyo Hutuga qunyar socodka in ay dileen xoogagii Hutuga 100 maalmood gudahood. Rwanda ayaa ku dadaalaysa inay dib u dhisto dhaqaalaheeda iyadoo wax soo saarka bunka iyo shaaha ay ka mid yihiin waxyaabaha ay ugu badan ay dhoofiso. Bangiga Adduunka ayaa ammaanay Rwanda guulaha horumarineed ee cajiibka ah, kuwaasoo gacan ka geystay dhimista saboolnimada iyo sinnaan la'aanta. Masar Kagame oo dhashay 1970-kii waxa uu dalka ka tegay isagoo ilmo yar ah, markii ku dhawaad nus milyan qof oo Tutsiga ay ka carareen Rwanda. Qoyskiisuna ay degeen waddanka Uganda. Masar Kagame ayaa markii dambe waxa ka caawiyay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni inuu xukunka qabto. Laga soo bilaabo 1990-kii waxa uu hoggaaminayay xuduudda milatari ee ciidanka wadaniga ee Rwanda RPF ee dagaalka kula jiray dowladda Hutuga ay maamusho. Hoggaamiye madaxweyne Paul Kagame ayaa maamulay Rwanda tan iyo markii ciidamadiisa mucaaradka ay soo afjaneen xasuuqii 100 maalmoodkii 1990-kii. Waxaa loo dhaariyay madaxweyne ku xigeen iyo wasiirka gaashaandhigga dowladda cusbayd ee ka dambeysay xasuuqii Julaay 1990-kii kadib dhalatay. Laakiin waxaa loo arkay inuu yahay awoodda dhabta ee Rwanda. Labadii kun baarlamaanku waxay doorteen madaxweyne, waxaana uu ku guuleystay doorashooyinkii madaxtinimo ee 2003 iyo mar labaad 2010. Waxa uu ku helay ogolaanshiye afti inuu isku soo taago mar saddexaad oo aan hore loo arag 2017-kii oo uu dambeyntii ku guuleystay. Dadka uu jecel yahay waxay u yahay hogaamiye aragti dheer, laakiin dadka dhaliila waxay u yahay dabadhilif aan u dulqaadan mucaaradnimada. 40 qoys ee ku nool loo turjumay tuulada dib u heshiisiinta oo ku taala Nayamata oo 30 kiiloomitir koonfur ka xigta caasimadda Kigali ayaa qayb ka ah tijaabada ay ku nool yihiin dadka ka badbaaday xasuuqii iyo dambiilayaashii qirtay inay ku nool yihiin hal meel. Gabadh la yidhaahdo Asari waxay tiri waan iscaawinaa marka ay xubin qoyska ka mid ah uu buko. Ta ugu muhiimsan oo waxay leedahay carruurteenu waa saaxiibo, waa talabadii shalay colaad ahaa. Xafiis Stoonka sanadkii 2003 oo ay soo food saartay xabsiyo cidhiidhi ah iyo yaraanta garsoorayaal taya leh ayaa waxay sababtay in dowladda Rwanda ay sii deyso dadka da'da yar leh iyo dadka waaweyn iyo dadka xanuunsanaya. Dadka ayaa isku dayeen maxkamad daqan in lagu qaado waddanka Rwanda, kuwaasoo xubnaha bulshada u dhaqmaan sidii garsoore ayaa xukuumadda xukunkooda kala badh lagaga dhigay. Haddii ay qirtaan inay ku lug lahaayeen xasuuqi, dhaqaalaha Rwanda waxaa soo gaaray dhibaato aad u weyn intii lagu guda jiray xasuuqii 1994-kii. Waxa uu ku guuldaraystay ilaalinta kaabayaasha dhaqaalaha, tanina waxay sababtay hoos u dhac weyn oo ku yimid. Waxay burburisay awooddii waddanku lahaa inuu soo jiito maalgashi gaar ah iyo mid dibadeedba. Dhaqaaluhu waa uu xoogaystay tan iyo markaas, iyadoo qofkiiba lagu qiyaasi karo 900 maanta, halka markii la barbar dhigo uu haystay $170 1994-kii. Suuqyada dhoofinta ugu waaweyn waxaa ka mid ah Shiinaha iyo Jarmalka iyo Maraykanka. Dhaqaaluhuna waxaa maamula bangiga dhexe Rwanda. Guusha iyo isbeddelkana waxay ku gaaray iskaashi midnimo, iyagoo dhibaatooyinkii iyo waxyaalaha isku soo sameeyeen ee dhexda Soomaali ku kala ilaaway horumarka waddankooda.